munaasabadan xilka kula kala wareegaya taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Togdheer iyo taliyaha cusub ee gobolkaasi loo soo magacaabay ayaa waxay ka qabtantay xarunta taliska qaybta booliska ee gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah taliyaasha iyo saraakiisha ciidanka. Warreen waxa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee booliska gobolka Togdheer iyo taliyaha cusub ee la soo magacaabay. Waxaan isugu nimidnay xil wareejintii qaybta booliska gobolka Togdheer oo saaka ku wareejinayo oo ay bishu tahay 29 aan ku wareejinayo saaxiibkay gaashaanla dhexe Cabdi Cali Xayid oo ah taliyaha cusub ee qaybta booliska. Run ahaantiina oo ah raggii saraakiishii aan soo wada shaqaynay ee bileyska aan wadan qaybaha, marka hore waan ku soo dhoweynayaa. Waxaan 100% intii aanu wada joognay ee aanu wada shaqaynaynay, marka hore aan u mahadcelinayaa bara saaxiibka gobolka Togdheer, Mr. Ramaax Maxamuud Cali Salaamaan Ramaax oo ah bara saabkii intii aan wada shaqaynaynay ugu firfircoonaa ee hawsha dhaqaajinteeda iyo garabka nala hayay. Runtii gobolkan Togdheer anigu waa maalintii ugu horreysay aan ka shaqeeyo. Waxaana rajaynayaa sidii gobolladii hore aan uga soo shaqeeyay iyo si ka wanaagsan inaan uga shaqayn doono. Waxa weeye halkan saaxiibkay Cabdi Muuse muddo badan baanu soo wada shaqaynay. Saaxiibkay Cabdi Muuse waxa weeye waan sii sabooteeyaa, waxaana ku sabooteeyaa niyad wanaag. Madaxweynaha gobolka Togdheer oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdillaahi Fadal Iimaan. Mintaada ama hagidaadii ciidan alwaad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo dadaalka badan ee aad samaynaysay iyo saraakiishaada sida ay kuugu xidhnaayeen iyo sidii gobol iyo degmaba aynu isugu xidhnayn. Nin baa gabiyo wuxuu ku gabiyey oo uu yidhi haddii aad beerato quulo iyo jeerin qare iyo saytuun kuuma baxayaan. Waa xaqiiqo weeyaan. Saraakiil badan oo laga jecelaya baa gobolka laga qaaday oo hawlkar ku ahayd oo dadku jeclaa oo shaqadooduna ay ahayd mid qaranka iyo gobolkaba u dana. Waxaan leeyahay qiimayntu ha noqoto qofku wuxuu yahay, qiimayntu yaanay noqon qabiil, yaanay noqonin baanu leenahay, qiimayntu yaanay noqon hebel, yaanay noqonin. Ciidanku wuu ka duwan yahay waxyaabaha kale. Waa inay qiimayntiisu ahaataa mid dalkaanu hadlayaa. Markaa fariintaan u diraya waxa weeye gabaygaa lugooyaan kaga tegaya anugu. Isku shaandheynta lagu sameeyey taliyaasha saldhigyada magaalada Burco ayaa noqotay mid ay si weyn u hadalhayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Telefishinka Caalamiga ee Bulsho, magaalada Burco.